maxkamadda madaniga ah ee maamulka Shabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saartay rabshado maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolkaasi Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa sheegay in dadka la xirxiray oo ay gacanta ugu jiraan ciidamada booliska isla markaana loo gudbiyay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ay yihiin dad u xiran si sharci ah isla markaana la sii deyn doono marka uu dhamaado waqtigooda. Dadweynaha reer Hiiraan ama reer Beledweyne dadka la xirxirayay sharci darro looma xiray, sharci baa lagu xiray. Ilaa ay haddana ijraacaadkii sharci ayay ku jiraan dadka xiran, dadna waa la sii deeyay, dadna ijraacaadkii sharciga loo maray ayay ku jiraan. Marka ha istajiyaano, booliska xaq buu leeyahay inuu xiro. Keliya waajib ka saarana waxay tahay muddada sharciga u ogolaanaya booliska inuu ku hayo xabsiga ayay xabsiga ku jirayaan. Maxkamadayna la soo wadaagi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. In badanna maxkamaday la soo wadaageen xabsi xalaalayn baa loo sameeyay si ay eedoodii iyo gungaarkii oo dhammaystiran ay maxkamaddu ula soo wadaagaan. Intay u keeneen inta la ruumaan geliyay ee xabsiga loo dirina waxa weeyaan haddii qofka lagu soo eedeeyo dambi ciqaabeed, annaga ijraacaadka aan marayna ama procedure-ka aan marayna waxay tahay waa inuu gaal shir u gudbo qofkaas la ruumaan garay, sidaasna dacwadiisa ku socoto. Haddii uu waxa lagu soo eedeeyey uu beri ka yahayna, xurriyadiisa ayuu qofkaas heli doonaa, bulshadiisa ayuu ka mid noqon doonaa. Gudoomiye Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa dhanka kale digniin u diray odayaasha, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ee u shaqeeya hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana uu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qurinta dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay wararkooda uu soo gaarayay ganacsatada iyo odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dowladda u shaqeeya ee shaqaalaha dawliga ah ee la yiraahdo shaqaalaha rayidka ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya, dadka hay-adaha magaalada degan shaqaalaha ka ah ee hay-adaha u shaqeeya, dadka shirkadaha magaalada ka shaqeeya, shirkadaha waaweyn ee la wada ogsoon yahay ka shaqeeya ee shaqaalaha shirkadeed ah, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan guud ahaan, ganacsatada reer Beledweyne, intaas oo raboodkooda uuna soo gaarayay isbuucyadii la soo dhaafay in ay geedi fadhis u yihiin dhibaatooyinka ama rabshadaha ka dhacaya ee khalkhalka amni darro ee magaalada Beledweyne looga keenayo, annagoo xeerinaya xaaladda jirto ayaan dib dhignay. Maanta marka waan digaynaa dadkaas, waxaan leenahay kow, ninka shaqaalaha dawladeed ah, xafiiska dawladeed oo ka shaqeeya, hay-addu u shaqeeya ama wasaarad ha noqoto, waxaan fari doonaa in shaqada laga joojiyo si qofkaas sharciga loo horkeeno looguna maxkamadeeyo dambiyada uu galay. Qofka hay-ad u shaqeynaya magaaladan jooga, hay-adaha caalamiga u shaqeynaya ee shaqaale ka ah, ma sanafal dambiyadada ka qayb qaadanaya, rabshadaha ka qayb qaadanaya, hay-adda u shaqeeya waxaan fari doonaa inay shaqada ka joojiso si maxkamad loo horkeeno, waxa uu galayna loogu qaado, hadday sax yihiinna waxa uu galay ay dhab tahayna ciqaabta uu leeyahay loo marsiiyo, haddii uusan waxa uu galay wax uusan gelinna xorriyadiisa dib loogu siiyo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.